guddigu waxa uu hambalyaa wuxuu hambalyeynayaa howlgalka xukuumaddu wax kaga qabanayso arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo guud ahaan dalka sidii dadka ajaanibka ah ee sharci darrada ku jooga Soomaaliland looga saari lahaa maadaama golaha guurtidu in badan ajandayaashiisa kaga dooday furinta arrintaasi tirada intay noognahay kalfadhiyadii u dambeeyay ilaa 20 kalfadhi ajandaheena mar walba ka muuqanayay in la fuliyo ama la xakameeyo ama lala socdo xaaladda dadka ajaanibka ah ee waddanka ku soo qulquray sida sharci darrada ku imanaya iyadoo looga faa'iideysanayo dhanka nabadgelyada maadaama arrintaasi ay dhacday waa in dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyo iyadoo lala soconayo xaaladooda dadka ajaanibka ah soo kordha iyadoo lagu tacadiyeyn xuquuqda ay leeyihiin sidii quruxda badnayd ee loo amba bixiyey dadkii gobolka Sool laga saaray way ku hambalyeen inaa gol ahaan iyo guddi ahaanba arrintaas sidaa u dhacday. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.